Now we're in an era where women can do everything. And I think man has to see that. Doesn't matter where you come from, but if you believe in women being 50 and that you're 100, in this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number. إله سبحانه وتعالى آيات كيسة نكا كعيارة وحقو قوتي إنو دول الدنيا آخرة بتسيه وحقو استاقي ميل كبدا لغو عيارة كنتم كون اي تاقيين وحقو يهدان الصومالي النهاي شيخ دين تيروار واي مستوى آيات صورة ذات قرآن كو حلفة ولا فرات صورة دان نصنص عربي دي مو أقوان محمد سيادبر أفتالياني قاعد في انجريس وكو قال لجري وحقو نصنص كي ربع ربع وكو جرام قاعد waxaa la soo raatan isaaba la yiraa oo xil ka go ka saaro inagu Soomaalidaana ay nama faaxsa taasi 313 ka akhristay ku dadka ee dawdiyal ninka wad garanaysan waxaa la yiraa Cabdi Iftiin Cabdi Iftiin isma keena kulli diinteena ma qabto qofkii magaca loo asan la baahayta Abdullahi Cabdi Rashid magaca Cabdi waxaa la in la raaciyo magaca Alle laakiin Iftiin taakimat iska badal ku waayay kuma haysanad ninkan hadii waxa uu sameeyay uu gaalo way ee ad gaalo way samaa boosh ba muslim noqonayo iyo Tony Barrell ninkan wuxuu ka hor imaaday uu diidan yahay aayadii dhaxalka yusikum allah fi awladikum lid dhakari mithla hadil unthayayn bi ku hor jimid dawladdi kacaanka ee hoggaaminay siyaad baray waa ka hor imaadeen wakii culimada lagu laayay dawladdi iyadana madaxana Afghanistan ka dirtay midowga Soofiyeed sidoo kale way ka hor imaadeen madaxana ayadaha ee dhalka waa kii ku kaceen asan madaxana dagaalka ka dhacay oo midowga Soofiyeed 100,000 oo ayadan soo galiyay madaxa Afghanistan lagu baabay inna wada bisal laayay Bashir way dagtay inkastoo masiibada waaga naga raacday ilaa inta ay taagantay marka Cabdi Iftiin haduu ku gaaloobay waayay ee culimada iyadana madaxana marka wax ku dhintay wax kuma jirin ninka waa gaal weyn wey gaalad gaal ku weyn wey labaan kala saaro wadaniyad iyo muxuu ahaa wadan iyo qabiil iyo diin aan kala saaro waxaan kala saareyna wadaniyad waxaa qaadan kara qofka kula degan xitaa gaalka ah wadani uu noqon karo dhulkiisa uu jecel laakiin diinta ilaama yeelan karo diintan waxa weeye ilaahay baa soo dejiyey waa kitaabkiisa samaawiga ah wuxuu soo dhiibay markaan Jibriil waxa lagu soo dejiyay markaan nabiga Muxammad sallallahu alayhi wasallam waxa way inagu ma tahay in soo gaarto qofkii sida ma la u sheegay garan marana gaal weyn culimada way noo sheegtay kutubtana ku aragnay ninka hadda wuxuu ku leeyahay wiilkii gabadh isla dhashay markii wiilkii 100 la yiraahdo gabadh noqontan xagee laga keenay demesha laga keenay ku noqo quraanka horta soo baro wax baro markii hore diinta baro markaa diinta barata kadib ku dood gaaladu waa doqomad mooda waxay keensadaa sidoo dad aan diinta fahansanayn bay matala ay ku dira hadii wiilku waxaan maqlay waxa uu leeyahay xaalay uu ashaatay ha gaaladu ashaadan karaan naftooda laakiin waxa loo baahan qiraal horta shayga ninkan asaga ma sameeyin ma way kirsan yahay ruuxan waa aha gaal kale sadex bilaan ku xiraa hadda waa tabad kana okay diyaar ma ka saga ku soo xiran masaajidka laakiin ilaahay hadda hadii uu ku adkeysanayo wixii hore uu sameeyay ee waxa ma anfacayso marka Cabdi Iftiin aayadahan quraanka ah ee tirada badan ee dhaxalka ka hadlay wuxuu gaalowey dadka markay gaalowey rabaan ay soo bilaabayaan waxay ka soo bilaabaan shaki inay diinta ay geliyaan shaki jiritaanka ilaahay barta ka soo bilaabayaan ilaahay ilaahay soo eegay qabkay way waxaas ay ka soo bilaabayaan shaki yaa ku soo awurmay labo qaybahan dumarka yaa ku soo noqonayaan marka adii iyo wiil iyo gabar sala dhashay seconda ku qaatay adna mataa boqol ku qaadatay shaki waa la soo gelinaya shaki kuma banaana bas ku banaaneen waxan waa sharaaca ilaahay leeyahay wey waa kitaab munazzal ilaahay asa ka yaqaan waxa ilaahay yeerinaysa maanta adiga ma aha marka ninkan fadhiixad xoogan baad u hoganayso hadii wadeel leeyahay waa ka wadeelisana itoo bintina soo weerartaa dadka baaxi la maray ya afar boqol oo muqaal baan ka duubay aniga tiib madaxa ku karbaashay isaga waxa ay ka tahay ku ubata madaxa inuu kaga hadlay waa kontol muqaal dakro badan laakiin diinteena ma faragelin karo
هدي وحن وقطع ما يواجه ما تكفوا جينا مركا نك نستجع وحيابا هذا لا يكين اعتراض بدن وحوي هدي أو قرط أو دورة أنا قال فنها هذا المسلم ما ناي ولا جه ريا لكن أنتوا قاعد كيس لاي قال لي ما ديسه وأنا سوف أقول إني مرة قال اعتراض بدن ما كان أيان حرسيه يقول لي هي أيان حرسي ما أنت وإيش هذا كرتا لكن الشهادة أو مثلا أنا أتبع ما بقصوا هارون المسلمين ولا لك بس كان الشهادة كرتا أفوك إيه كرتا لكن وحر قلب جاء إن واحد إنه جه كجو أي قلب جاء ما هي ما كان صورت قال ماها لكن مثلا أنا أقول لك ما يو لكن حالك زي مثلا مثلا أنا بل صحيح كأنه فعلا حكوا دي يعني كان عبد يفتين ما قعصا ما كروا خلطنا ولا بحي يقال لي ما دم ويني كده نوع سرو نادي هذا يوم عسنا تهيأ كاش هرتا يركن سومالي كابو إليهين وريكم موسى جوابين مقالة ذلك يعني مقال قدام بي وتيك توك يصور دقي سوى الشهادة نيو يصور دقي لكن هرتا واحد هيد إن أكد جوابه مقالة ذا سقاب يقول ما ذي ندخل أولى اللي وزوم كل جري بحوك هذا مع سنة وسؤال لا سجى ربي إلوج الجواب بحيث هاي إلا هذا كم موسى جواب المقالة داسي حتى موسى صار هذا القادم مقالة داسي إن يفجيهن إن يرنجين أو حدين إسا إن وحي وقالوا شيء زوم كل جرين وحكة جيران هذا وين سدوا كنا وذا الشقين تي كان يصد كلا ده حسنة أي وحكة جيران صرتوا عديم عضي على كيني يك عديم على كيني ده إن وحنا عديم كنا نواني دين كيني دونا هذا بقى عديم الصومالي وحوق في الليل زوم كي ولا جري oo de oo nabiyadii uu kaga hadlay iyo sidoo kale dhaxalka hadda waa shaqtay marka wuxuu asaga hadda ku doodaya waa la gaalaysiinaya yani uu gaalmiis okay in Soomaalidu marka ay muqaaladaas arkeen xukunka qofkaas oo kale maadaama de uu ka hor imaad aayadaha quraanka sidoo kalena in shaki uu galiyay taasi waxay noqonaysaa gaalmay noqonaysaa qofka marka diinta sidaas ugu ridiyo laakiin Soomaalidu in ay u soo qoraan waxa keenay muqaalada laga keenay marka waxay ahayd in uu san shahaado iyo waxyaabaha ku dhimba uu ka jawaabo muqaaladaas sidoo kale uu tafaxtiro madood buu ka qayb galay oo waxba kale ahayd in uu sheego laakiin kaliya wuxuu taagan yahay hadda waad ashahaati marka qofkaas oo kalena lama aamini karo shahaadadiisa sababtoo ah dadku qaar waxay jiro gaal shaatinimo qaba iyo gaal muslim shaatinimo qaba manaha شارك قال كانوا كل قوا شارك مسلم كانوا كل قوا لو ضد نعبينه كو قرا بدو ربا كو قرا بدو ربا مركا الا يا حد عبد افتين مقاله كلا اي لغا كين دونن وينو اركي دونا لكن waxay u badan tahay qolooyin kan isqarinaya hada muqaal waxa jiray ee laga keenay u leeyahay calaamada kristanka anigu gaari ayaan dhaxkista deganaanshi waxa ku dareemaa u dhahay yani qalbiga waan ka dareemaa buu dhahay taas waxa cadeynaysa dinkan دين كريستال كينو هاي ستيب بقى خوري لكن سومالو وكل جوجي سومالي نما سعادية حتى وحا جتي وصل لس ولا حيوان يجرين أرن كان سومالو موسى تحكي يجرين معنا دولا كلا أو إنجليز كي يسوي كلا قالا يتحدث كجات يجري هالك سومالو وش كي يجري الدنيا ولا كده وياي تو بين ولا تقالا بين مركا وحلاقي يا بلاها مركا سومالو الجعل بدر قادان oo deelan kan wadada ay u hadeegto oo di Soomaalidu inay difaacayaan oo arko in afkaartan uu soo dhex gashan lahaa laakiin ugu dambeyn maaliba nin isku dhaceen ninkaasi oo ogtahay in uu baaritaano badan u sameeyo waa la fashilay munaafiq sidiisaba hadii uu muslimnimada ku dhex dhumanayo oo hoos la gaalka yahay maalin bay sirtiisa iyo wixiisa fashilmaneysa marka ninkaas waa fashilmay horta wuxuu dambiga ka galay dadka ma ahan ما سنتها إنه حوداوي سبقان كشاف مير نو ذلك صحيح بدي